wajigan aad dadka tusayso inaad aranu walaashaaba inaad ertaaba kama geeyo xumaan kama geeyo inanka wiya aan wax u dhalansi sharaf lagu ilmihiisa ma taqan markii la soo caayo u banaanka intuu soo istaago yiri ilmihiiga la ii amaasiyo ammaana la ii siiyo intaasaa garan weysay maanta ani gabar yar aan isdhagaalnay oon wax weyn aanan isku haynino maanta wax bibdhiil aanan isku haynin ba ii soo raacday in adeer gacaliye aniga shooladahayga iskaga fogow yadda inaadeer gacaliye dadka aad ii soo raacis iga daa haddaadan iga dayno wallaahi oo billaahi oo tallaahi saddexda magac oo ilaahay baan ku dhaartay haddaadan iga day waxaan galana waa taqan waxaa gudana waa taqan dadkan idaawanayna qofka iga yaqaano keliya waa adiga oo saddex sano aan wada nooleyn wax kasta aan samayn karaan samaynayaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi dhabarka toogashada ay la imaanin si raganimada hortayda u imow waxaa samayn karta samee argacali waa maxay dee haddaad aniga caloosh guhaad miir cabdi ilma adeertaa weeye aday dadkuugu sakeen wax walba waa ogyihiin everything kasta waa ogyihiin qof walba waa ku ogyahay aniga igu hareeraysan oo dhalinyartare boosoodka oo nala jooga wajigan aad dadka tusayso inaadeer anu walaashaaba inaadeertaaba ah kama geeyo xumaan kama geeyo inanka wiya aan wax u dhalansi sharaf lagu ilmihiisa ma taqan markii la soo caayo u banaanka intuu soo istaago yiri ilmihiiga la ii amaansiiyo ammaana la ii siiyo intaasaa garan weysay maanta ani gabar yar aan isdhagaalnay oon wax weyn aanan isku haynino maanta wax bibdhiil aanan isku haynin ba ii soo raacday in adeer gacaliye aniga shooladahayga iskaga fogow shooladahayga iyo cafaarahayga iskaga fogow wallaahi oo billaahi oo tallaah qofka keliya oo iga adag baatay aanan waxba ku samayn karin intuu kaa nool yahay uu joogo maalintu kaas uu iga horeeyana wallaahi waa kugu dulkaadshay yahuuda ahay dabeecaddayda waa taqaan laakiin cunugayga sharaftiisa ilaashanayaa ilmahayga sharaftiisa ilaashanayaa iyo karaamadiisa haddaan qof ishaysanayna la arki lahaa sakariyo macalin cabdi baa la arki lahaa sakariyo afar sano ilmihiisa aanan maqashiinin aanan tusin baa maanta meel ii soo fariisan lahaa waxaan idhihi lahaa sharmaake shooladayda iskaga fogow inaadeer iskaga fogow ka fogow shooladayda ka fogow aniga aan iisoo ka adeegsanin inaadeer ilaahay caqliga uu leeyahay maxaan ku dhahay toole inankan dooni bi ilaahay ku geliyo ilaahay caqliga uu leeyahay ku geliyo ani iga leexo noloshaada kama sheekayn karo nolosheedii hore gogasheedii kama sheekayn karo dad baa iigu dhoweyn meel baa ku soo wada kornay ceesh baa annagoo yaryar soo wada cunay inaadeer gacaliye shooladayda iskaga fogow boqol gabdhood baa soo dhigataa boqol gabdhood baa kusoo dhigta afaarahaaga ma soo galo noloshaada ma daaqano hore baa noloshayda u wataa tahadaada wado markii dhalinyarta ay kusoo wacaan oo lagu dhaho war waxaan maxay tahay war shala markaa murugeysna halkee ku maqnayde oo haddaa shala murugeysna guri weligiis buu burburi jiray ma anaa iga jaraysaa marka ma wax ila beegsanaysa oo ila sugaysaa maalinta gabar isdagaalno war maalintaasaa ila sugaysaa war haddaa wax iga sheegaysa alistii waxa iga sheegaysidba huda ahaantayda wax iiga sheego ii soo aad war huda ahaantayda ii soo abbaar yaan laygu kaasoo dharbaaxo adeer nin raga waxaa u aqaanaa anu dooni biyo kaleeto ubad uma hayso iyaduna ubad u haynin oo ay kala tageen uu si ixtiraam leh oo karaamo leh intuu ku soo galay biri waa walaashay haddana saaxiib baan ahnay an su-aal baa idin weydiinayaa qof kasta isnaabka gabadhaagu ku xiran yahay hore ma ugu arki jirteen adinkoo ilaahay ka baqayay iyo rasuulkiisa hore miyaa ugu arki jirteen gabadhan aniga jinni baa iskugu nimaanay maxaa wiilkan marka meesha soo gelay su-aashaa keli isweydiiya wax kale yaan la isweydiinin wallaahi oo billaahi oo tallaah wax iga fiican inaa iskaa ii soo caydo oo adigu iskaa aad bannaan intaad u soo istaagto iskaa iigu soo dhegto intaad qof bini aadan inaadar ii soo raacis ubadkaagii baan hayaa hooyaan ahay qurbaan joogaa ma garanaysaa maxay ku istafiidinaysaa inaad huda mataqaanaay tole maantay
أك استرس ألوس أدي محي كو استفيدني سا شخص قبضة وحي أقعتي إن أنا هي كليوكا جيرسينكر والله هذا ما أنت حرير لدينا أصلش كيسان إنسان يعني ما أنت حاسبه لدي أنا دانيو كان كلا راعي قدرت كلا إن هدي أسكا ما تقانا إسكين حرير أولها لها يدين والله وبالله وطلع حتى شني يا أيضا يعني وحن أن أركي إن أنا كل دقائق فرحان كقاذلها أنا أب وأسكا آموس لها يا إن هذا رجع علي وحول بطاريق ويسكريسا والله وبالله وطلع runtan se uso atobiye mel gudan bi isku tagaan bali 20 sano adiga kasoo reegto oo xunugeerka uu noolaado dadka meelooda fariisanaayo wada hadlaya oo xataa masiirka casmi isku imaanaya baan nahay dadku waa gaashaankii iska oo ubad ku haysa oo gabadhaadi hore ahayd inaad yaa adoo wax u haya caloosha wax ugu haya gabar ay istagaaleen inaad soo dhex gasho oo qori lagaaga soo dhigto oo lagaaga soo dhigta gaashaankii la iskaga dhigay ma taqaanay tolo seefta in laga dhigto yaa walaal quruxo ilaahay ha ku sanan si aqliga raga qeyrka ay ku jira inta san horta kulay kaaga baxay ani hadalna iga ma helaysid anuna wax lista dad arsanayso siiro isiyad ku arsan karta oo basida ad garanaysaa aan isgaranayna garanaysaa laakiin inta meel soo fariisato anuu miihinin xun wiilkii miibaana iyo qosol wallahi oo billahi oo talaahay saddexda magac oo ilaahay baan ku dhaartay nolosha dhabta ah dhabta dadku haday ogaan lahaayeen xaqiiqada jirta oo dhabta haday nolosha dadka ogaan lahaayeen wallahi wajiga dadka ka qarsan lahayd qof kasta oo bini aadan oo saa ku soo horistaagana hoos aan madaxaaga u raarin lahayd laakiin Soomaali horeba mahma u tirwa in dadku garaali ya wax walbana anu ma hadlaya ee waqtiga iyo taariikhda hadli doonto is sheegi doonto ku socoha ku soconaysa hudana inay ku soo caydo ay ku dad u baad ogtahay hudo inay ma taqaana waxay ay isla hadasho ee qofka ismaagaanba ay iska celiso inaad ilaadi xukuumalihi iyo xiniyatoona dad iyo dhamaan weysana rag baa is arkay wana gacale dad abuunaagsan tahay ya xalay toole 10 ka habeenimo booliis gurigeega iridkiisay gumo soo garkaraaqan arbaabkayga ilmahaygu hurda markan qolka sa uga soo baxayna arbaabka on freena asmi intu iga soo daba ka casriirta intu ka soo dhacay ya wajigiisa muusan daqrameen aaba fiican hadaa tahay aaba fiican hadaa tahay ya inda dadka cadeen ugu filan teeda kale ta anuu mubarrooba xumaatada dadka inaan tuso wallahi oo billahi oo tala inaan doonin sababta wax ii istifiidi jirto ah wax urtagelinaysa wax ay iso kordhinayso malahan waxaan dad oo dhana bro ya ani adiga iskaga soo sokeyna ilaahow may sadan sano ka soo wareegto ya casmiyo weynaaday waan is arkayna oo meel baan soo wada fariisanayna ma wada hadlayna ee wada hawshaada anaa hawsheedan hoos ka wata anaa taader inay wado ku hayso ilmo iyo inay dawlad ku hayso tan kaaga dhawa ogtahay adiga inay jarmal ka qaado ilmaha ku hayo oo aad ku booqato isbuuci meesha ilmaha xanaanada lagu hayo ilmaha oo yugan amtiga inaad ku booqato aad ka jacashay hudo inay ilmo ku hayso laakiin anuu ilmahayga waqti baan u horay dhalinyarnima u horay farxaddii aan qaadan lahaa aniga dhalinyarnimadaydina ilmahayga yes aan asmi asana adarka cali ayaga ay horan wax walba iyo dad walba iyo qof walba oo ii dhow ayaga iiga dhow ii horan ayagaana ma taqaana iga mudan wax kasta laakiin adeer taa maleegaysid insha allah xarajinaya inay guntahaaga tegi doonto guntahaaga qosolka afka hore ka saarana ilaahay waxaan rajaynayaa inuu intuu ka bedelo inuu qalbiga kuugu bedelo ali maxamedey dadkii dulmiga maleegi jiraader siisiyaadi oo baasha xoojiyay oo naga xoojiyay naga adkeeya alaab xarjinaya inay guntahaaga tagi doonto guntahaaga qosolka afka hore ka saarana ilaahay waxaan rajaynaya inuu intuu ka bedelo inuu qalbiga kuugu bedelo ali maxamedey dadkii dulmiga maleegi jiraader siisiyaadi oo baasha xoojiyay oo naga xoojiyay naga adkeeya
naga habeeyo niyo naga haleeya meherada ka dhaxqadeeyay waliyana aabihiin baana caruurtana ilmaha aabahood way ku ciyaaraan garaneysa ciyaartiina wata niyo adoo weyn isxaaray ilaahaygii abuuray ya ba wallahi oo billahi oo tallaahaya ama baralaat iga dhigi kara ama dhulka iga hoosaysiin kara si kale inaan aniga adigu kala hareen sistere no way qori ka dhigo intaad wax ka dhigan kartid inta qof isticmaal gacale inaad aabo wanaagsan tahay ya xalay toole toban ka habeenimo booliis gurigeyga iridkiisa igu ma soo garkaraaqan arbaabkayga ilmahaygu hurda markan qolka sa uga soo baxayna arbaabka oon furayna casmi intuu iga soo daba kaca sariirta intuu ka soo dhacay ya wejigiisa muusan dhaqrameen aabo fiican haddaad tahay aabo fiican haddaad tahay ya intaas dadka cadeyn ugu filan teeda kaleeta anu maba rabo xumaatadaada dadka inaan tuso wallaahi oo billaahi oo tallaa inaanan doonin sababta wax ii istafiidinaysa ma jirto ah wax ay ii suurtagelinayso wax ay ii soo kordhinayso ma lahan waxaan dada oo dhanna bro ya ani adiga iskaga soo sokeyna ilaahow may soddon sano kasoo wareegto ya casmiyo weynaaday waan is arkaynaa oon meel baan soo wada fadhiisanayna ama wada hadlayna ee wada hawsha 20 sano haddii kasoo wareegto oo cunuga yarkaa u noolaado dadka meel wada fadhiisanaya wada hadlaya oo xataa masiirka casmiya iskugu imaanaya baa nahnay war dadku way kala tagaan laakiin qadar sharaftii karaamada la ilaalsadaa igeda inaad ergacaliye dadka aad ii soo raacis igeda haddaadan igedeyna wallaahi oo billaahi oo tallaahi saddexda magac oo ilaahay baan ku dhaartay haddaadan igedeyn waxaan galana waa taqan waxaa gudana waa taqan dadkan idaawanayna qofka iga yaqaano keliya waa adiga oo 3 sano aan wada nooleyn wax kasta aan samayn karaan samaynayaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi dhabarka toogashada ay la imaanin si raganimo leh hortayda u imow waxaa samayn karta samee ergacali waa maxay dee haddaad aniga caloosh guhaad mi cabdi ilma adeerta weey aday dadkuugu sokeen wax walba waa ogyihiin everything kasta waa ogyihiin qof walba waa ku ogyahay aniga igu hareereysan oo dhalinyartare boosoodka oo nala jooga